بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان أرديدا ملك استوى أن جلس عطان وقت كاستوى عاد نلاس عطان ومركلا يا معالي سليمان حسن ديري يا عشرة ذي إنجليش أونلاين كأجارهان قيبتني آيلتس كأي نو تلاقلني أرديدا أمدت كدوني إني أسعد علان ودم هذا اللغة هذا اللغة ده إنجليش كلو يقاني آيلتس فور ميجريشن أنت بدن إذا كجي إمني يسي كلية دل بروفيشنال كوليج كنت على على دهر جيزة فضلاً عشرك لايك صار شير صار كومنت تيجا عنك بحى سبسكرايب كنوا مهم تهذا كله بالك فرحة ده ربط إنا نقطه قفك وجه رأي كبكته دروستك صبر قنيس كلية دل بروفيشنال كوليج لما هو حلو جيسيني أرديد هدي أي ربان برشدة إنجليش إن كلية دل بروفيشنال كوليج هو هيسا كورسوين إنجليش أو بلو أو دحد حادلة oo aad ka baran karto meel kasto aad adduunka ka joogto iyo waqti kasto oo aad joogto iyadoo laga dhisi doono hadalka qorista akhriska iyo waliba grammar-ka si gaar ah waxaan u ogeysiinayaa ardayda bilowga hadii aad bilow tahay waxaan ku siin doonaa course 4 bilood soconaya oo free ah kaliya waxaad isku diiwaan gelin doontaa $15 okay waxaan maraynay English course IELTS for migration wa IELTS keenay ku saleysna migration socdaalka IELTS waxaan ku sheegnay international english language testing system wa hab imtixaaneed loo galo luqada hab imtixaaneedkan marka maxaa laga imtixaamaya waxa laga imtixaamaya hadalka qorista akhriska iyo dhageysiga marka qofka luqada siduu doonaha u barto hadhowti markii lagu soo hor fariisto hadalada wixii lagu weydiiyo waa inaad ka jawaabi kartaa wixii qoraal lagu weydiiyo waa inaad qori kartaa wixii akhri lagu dhaho waa inaad akhrin kartaa wixii dhageysa lagu yiraahdana waa inaad fahmi kartaa marka koorasyadan waxaan sameeynay sample question su'aalo sample ah oo su'aalaha lagu weydiin kara noqon kara si aad hadhowti automatically uga jawaabto vocabulary-na aad u hesho way A1 speaking ayaynu maraynay waana lesson 15 darsigeenii 15aad lesson 15 oo ah darsigeenii 15aad okay maanta waxaan ka hadlaynaa shopping wax la dhaho oo ah tukaameysi in suuqa la tago oo wax la soo iibsado ama dhar soo iibso ama qudaar soo iibso ama roodi soo iibso waxaas oo dhan waxay noqonayaan shopping laakiin soomaalideena shopping waxay u taqaanaa barafuun iyo wax in la soo iibsado shopping waa wax alaali wixii la soo iibsanayo qofku uu soo iibsanayo okay casharkeena marka maanta wuxuu ku saleysan yahay shopping are you fond of adigu ma ka heshaa shopping tukaameysiga are you fond of shopping adigu ma ka heshaa tukaameysiga fond of eragaasi waa ka helis fond of I'm fond of anigu waxaan ka helaa inaan sidaas iyo sidaas sameeyo okay are you fond of adigu ma ka heshaa shopping inaad he tukaameysato marka erega faa'iidada leh meesha ku jiraahi waa shop fond of oo ah ka helitaan Oh yes, Allah. Oh yes, Allah. I love anigu waan jeclahay shopping tukaameysiga. I love love adin. Adiga kala muufi ka noqonaysa. I love waan jeclahay shopping tukaameysiga. I like anigu waan jeclahay to buy inaan soo iibsado different things waxyaabo kala duwan. I like to buy waan jeclahay inaan soo iibsado different things waxyaabo kala duwan sentence-kaasna maxaa noogu jira erayga jacaylka oo laf la dhahayo waxa kale ku jira buy oo ah soo iibsasho iyo things oo ah iyaduna waxyaabo what kind nooma what kind of shopping shopping noocee ah do you like ayaad jeceshahay what kind of shopping do you like shopping noocee ah ayaad he jeceshahay I like anigu waxaan jeclahay buying inaan soo iibsado clothes dharka cosmetics waxyaabahan la isku qurxiyo and other staffs iyo waxyaabo kale iyo adeeg kale staff waxa la waxyaabaha nolosha ay muhiimka u tahay I like buying clothes waxaan jeclahay inaan wax soo iibsado dhar cosmetics waxyaabahan la isku qurxiyo inaan soo iibsado and other staffs iyo waxyaabo kale oo qofku u baahan yahay staffs waa adeegga markaas loo baahan yahay matalan staff store adduunyada laga yaqaana waa store wax alaali wixii aad rabto oo naftaada ay u baahanta aad ka heli karto waaye is shopping miyey tukaameysigu important yahay muhiim is shopping miyey tukaameysigu important yahay muhiim is shopping important tukaameysigu ma muhiim ba to my way of thinking aniga sida ay ila tahay to my way aragtidayda of thinking ee fikirka
marka aad leedahay anigu sidaa ila tahay waxaad dhihi to my way of thinking anigu sidaa ila tahay to my way of thinking aniga sidaa ila tahay shopping tukaamaysigani haas wuxuu leeyahay a great role door weyn ayuu ku leeyahay in our life nolosheena halkaasu fiirso to my way of thinking aniga aragtidayda ama sidaa ila tahay shopping tukaamaysigu has a great role ahmiyad weyn ayuu ku leeyahay in our life nolosheena marka haddaynu taataabanno intaynaan ka gudbin qaybtan erayada muhiimka waxaa ka mid a found of oo ah kehelis waxaa kaloo ka mid a kind oo nooc ah marmarna naxariis ay noqotaa waxaa kaloo ka mid a clothes oo dharkiya clothes waa maxay waa dharkii waxaa kaloo ka mid a cosmetics oo ah waxyaabahan la isku qurxiyo waxaa ka mid a staffs waa wax bini aadam kelmaddani aaday muhiim u tahay to my way of thinking aniga sidaa ila tahay waxaa kaloo meesha ku jira rool oo ah isna door rool oo ah isna door bal qaybta kale ee casharka aynu u gudubno okay casharkeennii shoppingkaa noo socday do you like ma jecesha to wear inaad xirato jewelry dahabka do you like ma jeceshahay to wear inaad xirato jewelry dahabka yes I do haa waan jeclah yes I do haa waan jeclah I prefer waxaan door bidaa to wear inaan xidho jewelry ornament set dahab ah jewelry ornament ornament waxaa ladhahaa inta isla socota hadday faraanti tahay silsilad inta islaha la dhaha ornament I prefer anigu waan door bidaa to wear inaan xidho jewelry ornament sadadka dahabka ah what kind noocma of ornament oo sad ah do you carry ayaad qaadataa what kind of ornament sad noocee ah do you carry ayaad adigu qaadataa I always anigu had iyo jeer maintain waxaan ku hormariyaa my fashion fashionkayga ama stylekayga an style iyo stylekayga waxaan ku hormariyaa with bracelets jijimo bracelets waa kuwa shuuliyo ama dheh ama jijimo dheh rings fargashiyo rings faraantiyo necklaces silsiladaha qoorta lagu xirto an iyo weliba earrings wax la yidhaahdo oo ah dhagaha an earrings intaasaa sad la isku yidhaahda halkaas u fiirso I always anigu had iyo jeer maintain waxaan ku hormariyaa my fashion fashionkayga an style iyo qaabkayga with bracelets jujumo ama shuuliyo rings fargashiyo necklaces silsiladihii qoorta an iyo weliba earrings dhagadhagihii ama dhagihii la gashanayo do you think ma u malaynaysaa people in dadku need ay u baahan yihiin to be intelligent inay xilkas u yeeshaan to be inay noqdaan intelligent kuwa xilkas u ah to do si ay u sameeyaan good shopping tukaamaysi wanaagsan in tukaamaysi wanaagsan la sameeyaahi ma xirfad loo yeeshaa haa waa xirfad loo yeesha dad waxaa jira markay meesha tagaan qalqala wax fiican gadasay isku leeyihin wax xun gadanayaan marka waa lagu kala ilbaxsan yahay do you think ma moodaa people need dadku inay u baahan yihiin to be intelligent inay xilkas noqdaan to do si ay u sameeyaan good shopping tukaamaysi wanaagsan yab haa eragaas yab marna ua laga dhigaa marna iya laga dhigaa labadaba waa sax yab haa every person qof walba has his choice wuxuu leeyahay dooqiisa every person qof walba has his choice wuxuu leeyahay dooqiisa ama her choice dooqeeday leedahay his iyo haar labadaba waad ku bedelan kartaa maxaa ku jira qaybtan marka waxaa ku jira wear oo ah xirasho waxaa ku jira jewelry oo dahab ah waxaa ku jira brafer oo doorbidis ah waxaa ku jira ornament oo sad ah ornament waa maxay waa sad waxaa ku jira carry oo qaadasho ah waxaa ku jira maintain oo ah horumarin kor u qaadis waxaa ku jira fashion oo ah fashionka waxaa ku jira style oo ah qaabka waxaa ku jira bracelet jijimaha la gashta ladhahaa ama lugaha la gashto ama gacmaha la gashto ringisaa ku jira oo ah fargashyadii waxaa ku jira necklaces
سلسلات قارتها هونك كحرتان رجع قارنا وحرتان إيرينجس وحكلو كم إذا لقيه يا كجرا أوكي سيدا كلام حانو باهنا أرجع مهم كأه وانتليجنت أو أحل كسنمو سيدا كلام أرجع أنا باهنا هو يب يب مرنا يويا نقطة مرنا إيه نقطة عدو تعدين محاوى إيدا محاوى يودا لبده بوالو قري كرا جويس أيام إيشن كجرا أو أه دوق جويس أيام كجرا أو أه دوق وعم فيلا يا درسي جالس أنا تسفي عنو فهمتين شوبين كأه ولي بقيبتي جولة رجع أي نقصه قاعدناي ومعالي سلامان حسن ديريو إذن الله انت أي ندرسي جن درسي لما إذا كوكو المدونو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.